كلان كاني اي ياشين مسؤولين كا سعودا صدح دا حسب قران ايو كوميشن كا دورشوين كا اقارهان ناقود ديگا انشاحا اعلاقا قودا هدل يي ارمها دوان قلين تاعود بحي ياشا اولا فلا يوين اي كابلا بان تاو قبل كا صول اوغو هرين افايانو هدل اي قود ديگا انشاحا اي كوميشن كا دورشوين كا اولا يراهدو عبد الرحمن آدن محمد اي ياشيغي ان دوان قلين تاعود بحي ياشو اي صدح يلا باتان كا بشاني كابلا بميسو قبل كا صول عانو شيغي ان سيميد اي san looga wada shaqeeyo ku kulanay saddexda xisbi qaran nimankii u matelayay commissionka qaranka oo loo yaqaan task force ka loo yaqaan oo ah xubnaha saddexda xisbi qaran commissionka kala shaqeeya arinta diiwaan gelinta maadaama no arinta u wada xil saaranahay anaga hadaan nahay gudida anshaxa iyo nimanka ka socda saddexda xisbi qaran maanta halkan aan ku kulanay waxaan ka wada hadalay arimaha diiwaan gelinta gobolkii ugu dambeeyay oo sool ah oo bilaabmi doona 23 hadii ila ka dhigo oo weekan dabayaqadiisa loo bixi doono khamiista berito laga bilaabo ilaa jimcaha ilaa sabtida ayaa la baxaya hawshii ba bilaabmaysa marka waxaan ka wada hadalay maadaama aanu hawlku wada jirno hawsha sidii aanu u midayn lahayn oo meel uga soo wada jeesan lahayn hadii ilaah ka dhigo waana isla garanay si wanaagsan baan isla garanay inaannu arinta ka wada midaysnaano oo diiwaan gelinta gobolka ugu dambeeya si wanaagsan looga wada qayb qaato hadii ilaah ka dhigo marka intaas aan doonayaa inaan idin sheego iyaguna waxa weyn kelimadooda ilaayeyno aan ku soo dhaweeyneen dhinaca kalena mas'uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran ayaa taageerayaashooda gobolka Sool u soo jeediyay inay qaataan kaarka diiwaangelinta cod bixiyayaasha hadal dheer ka koranayno waxaan doonaa dadweynaha reer Sool ee ay diiwaangelintii ka bilaabmayso iyo buuhoodle in aanu gaadhsiino fariintii aanu gaadhsiinay gobollada kalaba iyo tu ka sii xoog badan oo ah in diiwaangelinta ay ka qayb galaan oo si mug leh oo xoog ah uga qayb galaan si gobolka Sool iyo Buuhoodlaba ay uga muuqdaan awooddooda ay ku leeyihiin qarankan iyo xoogga ay qarankan ku leeyihiin inay ismuujiyaan baan ku gubaabinaynaa hadana xisbiga wadani oo ay hawsha diiwaangelinta ay si xoog uga qayb galaan anagu haddaan nahay wadani waxaan u soo jeedaynaa xisbiga kulmiye inuu u hoggaansamo sidan ugu hoggaansamaynaya walba muxuu ahaay awaamiirta iyo wixii xeer ahaa ee aanu saxeixnay ee saddexda xisbiba ay isku raaceen in awoodda dowladeed aanay isticmaalin ee ay awooddii xisbiga wixii dhiirigelina ay ku dhiirigeliyaan fariintayda maantu ee ku wajahan gobolka Sool waxa weeyaan walaalayaal waxa idinku soo wajahan gaadiid fara badan shaqaale badan oo dhalinyaro ah oo ehela oo ilmaagtiyadiina ilmaadeeradiina aad ido u tihiin aad habaryaro u tihiin waxaa la idinku yaqaanay Suuriyada waxaa la idinku yaqaanay nabadgelyada waxaan idinku codsanayaa sidii awalba aad ahaydeen in dadka idinku soo wajahan aad ugu tala gashaan meeshay seexan lahaayeen iyo waxaad siin lahaydeenba waxaan kaloo idinku la dardaarmayaa dalkan waxaad ka doonaysaan madaxweyne waxaad ka doonaysaan gudoomiye baarlamaan waxaad ka doonaysaan guurti waa gobolkii runtii ugu dambeeyay gobolka Sool waa gobol runtii u baahan in aad loo ilaaliyo waa gobol isu hanqaltaagay Soomaaliland maanta inay doorkii ay ku lahaayeen ka qaataan haddii diiwaangelin tahay iyo wixii kale ee qaranka ay waajib ugu lahaayeen marka anagu taa ka duuleyna taanu waa xisbi xaakimkii kulmiye xisbiyada kalena lagu baaqaynaa in aad loo dhowro anshaxa gobolka xasaasiyad badan baa taalla dowrad badan buu inooga baahan yahay taanu xisbiga kulmiye waanu hoggaansanaynaa hadda la ka dhigo talabaad waxaan halkan fariin uga dirayaa gobolka Sool gobolkii lixaad oo gobolkii guusha Soomaaliland kusoo gabagaboobayay diiwaangelintu
قرن كسونال لان نبت جليدة السودان تيجان أكو أكو هنا السودان نبت جليدة تكلم وحنو باقينا ما دام هن سياسي اللي هاي قبل كاسي إن يديوان جلنتي وديار قبلوان سي أي ويا شان تركيا سونال لان كل هاي